السلام عليكم كسر ودي يوتيوب شانل كيدا مال ما ولد كلاير راج مر البنسة سنة كلاير راج لكن امي كو حنو ير راج وحياة انا قلت تعفقي ما عمسو sometimes oversharing وحلي ده نسمى يا مارت انا نوح بدن كحضلو او مقرنا يساعي انا هدو طول باس قلت كسر نقون كرأي and كمان افكرو social media وحياة لحن كشيقا انا هدو طول عني يسو مقرنا يساعي لقصو اتان كرين كرأي محنا كي مالين دويد قلول بالي كسو فرطي علامات كريستانو وين بان لصوت الساري عياذ بالله أنا ينن كيجا إيه وحنا لصوت الساري يعني أنا جا علامة كريستانو أنا لصوت الساري الدنيا ده وحنا لقى حد ليا ولا ليه ما عرفت ذوك كحنا خسين النفط وقعد عسند وحويا and وحي شير قريس ساسي تري كم بيتري كم بيتري أنا وكو كلا قال قادر هذا الكبير وجو بتبدل يا من مركا قارك ده حلو لي يدو صوم مسلمي أنا ويله هي سوريين ينا قف نقف مصوم مسلمين كريو نبي قال نصلى على سلم بعدين تيزو مسلمين كريو ينا سو مر مركا قارك ده الحمد لله ما حد لا شير قريس ما حد وحوش شير تاضا لكن حدا أنا كو كحد لا experience كي life كي كان كحد له إلا إيه بتبدل ما هاي ينا because عندنا وأنا كو خلنا مكجلين عندنا محل ده بس غلط ما يجو هاي صو قصدا هاي بان وحوش شير قرينية تكلس أنا كو نلش شيء ده جو عم بلا يهي وحق جو عن كي نروح ويان وح عن إلهي كقرصونين وإلهي أركيو إلهي دالا عنيو إلهي مجنس أولاد نسيه ونال إلهي نسيه وحلو قدون إلهي لول كده لقوين كرايو وإلهي نقص الرايو ما أباهني إنا بلا آدم بان قشعيو because you know أذيك إيا عنيقو بلا آدم بان بوتس بان سارنا دومينو سارنا كانولوش حسينو سارنا okay كتشنا دقلي إلهي باقو كلا عذابي إلهي باقو مركا قفنا إنا وحبان وقشعيو عنيقو مهيمة إياه فانتي وحاليا مهي ما يعني انا نقول هاي نفتي ده هاي قف نورش كده على مهي قف شقيسة تبع انا هاي نينك يجيبوا شقيسة انا وان شقيسة وحبان برتا سايكولوجيست بان برتا سنة كي كوبات بان نكتا you know so many things بان صوب برتا هرو صوب برتا وان ده دالي لو قد كده دوم بان برتا وحب بدن بان نقول نورش هذين بان متكره هو مسؤولية قاعدين وان هو المهي ده حيسته علشان مهي قبل ما قرن ساي انت حفلتك تيل مهي ده حتعمل كتور رئيسة نو أنا قوين تاكير بان نقواي والمسؤولية دادو فرب بدن قاضي أنا قول بتشوغة أو سنجل مادر أه بان إلم هيجا ساو قد دقنا أون تعدي والبا يدباعتو والبي نلوش يقو سوطولت أنك سو قد بي سو وما باهني إن ما قرني ساحة الله دي اللي إيبت بدلو مردع سوا مردع انت سن كلاي والله it's not nice كوز من ممكن قال كوزانو ما قرني ساي مرفا واحدين شير كرين واحدين شايقو ما تشعليني هذا اللي ذكي يبقى بدلان ما هي يابي قول البالو صوفرت على مدان اللي صوصر ساي like why like حمانت انت عليك محيني درس some of you كل جيل ماها كل ده بدنا يتعلم عنه كما شاء الله وسؤال بقول روح بدنا يسوق قريين وحال هي بيديني إنه حكم دنين كانوا ما كريستان بهن شر ماي نك كريستان ما هي ولا لا محل ده ذاي وحد عظيم محل ده ذاي نك كريستان ما هن شر وحي سوق في الصومال من سكو دي أنا كوشاري دين لا عام تلفك إسكندنافيا كده تكون نالي دين ما هي استان بلوجا دين تود دين بمرة حبيت دين ما هي استان كريستان ماها مركا أبياشي معها عا فاميلي كيسا معها بيت كريستانا متشفتو حتى هذا ناركتين ماركتين كريسمس كيدو حفلة ديو حالة ديقان ايو حاطة داركتين لغا مو وضو حاس دين ما اوها وعلشان هولي داي بيت هاي لايرب مبا اسكا شتان ان داس سيت ات كريستانا ماشي متشفتو ان اووكا وو ات كريستانا ما المها بيو سمايان سي هدير الوصيو ان داس سيت وح او دين كو خسايا ما اح ما اح ان او دين شقه كليهين marka diinta isugu koobad waa islaamka alxamdulillah annagu qof muslim ah isaguna qof muslim halkaas ay kugu gudbaynaa taa laakin oversharing ina waxid la share kareeyo oo xilla badbadalo wallahi haysta inkastoo I don't care taan ku qor I don't care taan qor ma aragta hadana isto way ku affect gareeyaysa somehow you know in yar han noqotay way ku yara dhibaysa marka qaar ah saaka ma wadin anoo luka dhaysanayay dan arag ah saaka ma wadin anoo wala haya yaa bisig hadalka kay gudbadashay laakin soomaali iska day hadalka badbadalaysan and okay one no si soconaya marka ma shaydi markii ma garanaysay ee family go gaadan qaaba ka yeelday qaaba ka yeelday reerkii wala soo wada baroortiiqay baroortiiqay maxay u dhacaysa say u dhacaysa laakiin aad baan uga mahad celinaya and ibraahim balaadada sheekhi magacisa halka ma ka sheegaya badaman aad uga mahad celinayo sheekh ibraahim bay aan waalidkay si fiican ula hadleen wuuna u sheegay wuxuu ku wiilkan waan bartay wiilkan si fiican baan u bartay waa wiil ay taaqad ka tahay labadooduba diintana way bartaan ilaahayna reer qurux badanna ha ka dhigo iska nabadgeliyo reerkan iska daaya isagu welibana qurbahan in badan buu sheekhaasi joogay maadaama qurbaha in badan joogayna wuu yaqaanaa calashan dhaqanka iyo wax walba wuu yaqaanaa calashan saas kama qabo qof cadaana isagu sheekh haduu ahaan lahaa baan isidhaan wadankii joogo kale nin cafintuu maqal uu boodi lahaa laakiin kan waa kula dhaqmay oo joogay oo cadaankii dhex joogay mar walba oo garanaya qofka bilaa aadanka maha cadaada maha madoobada diintan ilaahay baa iskale qofka bilaa aadankana
marka uu barto iimaankiisa ka soo galeysa way soo galgalaysa way soo galeysa way soo galeysa hadayntana ilaahay baa iskala waaqof oo maaragtay ee diinta dabka tahay saas oo aaminsan weeyaan oo weliba naxariis badan aan tusay xataa itaa ma garanaysa aanu naxariis agtiisa ka helnayna marka sala hadli karayno inuu na soo dhaweyn karayo inuu diintiina bari karayo isagoon ma garanaysa xataa waan xasuustaa waxaan ku odhan jiray ma garanaysa anigu cidiyaha oo kale cidiyaha dhaadheer baan jeclaa naalskayga maruba samaystaa maadaama cidiyaha dhaadheer jecel cidiyaha maruba samaysto xataa waan weydiiyey wuxuu cidiyaha iskaga tuku markii salaadaad markaas kutku iska fur marmarka qaarkoodna waayo salaadii baa routine noqonaysa maskaxdeena marka routineka lagu celceliyo we get like waan la qabsanaa and then somehow waan ku jiraynaa marka kama fuqa karayna marka waad iska daynaysaa cidiyihii wixii sabab la karay waad iska daynaysaa waadan ka gudbaysaa do you understand so wuxuu ahaa qof wax walba ku adkaynaya ma ahay waa qof wax walba ku sifudud kugu sharaxaya si aad ma garanaysa aad wax isku aqbali kartaan oo xataa sidaa iyo sidaas ma ka dhignaa marka tiraado dhexda saad iskugu timaadaan oo naxariisa kugu dhigaya weeyaan waa qof aad wanaagsan buha so thank you baa la yarto aad baad umahadsantaa intaa markaan soo dhaafo xaafadii waa baruur diiqday so aniga ahaanteed waxa aadka iigu adkayd waxa weeyaan horta anigu marmar baa madax adagahay aad baan madax adagahay waxaan madax adagahay aabahay bay soo garaacay maalmaha maxkamada anagiyo iska nabada oo jacayl ku jirna oo nolol ku jirna oo muxubo ku jirna ani ninkayga oon iska ilaabay dadkan ma garanaysaa dhibaatadoodan iska ilaabay oon happy nolosheeda ku ahay hooyadayna ay weli ma garanaysaa marmarna messageer wanaagsan isoo qorto marmarna ay cadhooto cadhay isoo dirto dee buu aabahay la socday halow haabo ma fiican tahay haa waka waslaada lexa sheekhi sheekhi maslaada shana maasha allah oon islay wallahi bilaa waka uu soo bogsaday waxaan xusuustay nin baaberi waa laaba la yidhiyo markaasa isagoo baabuur sidaa u qarinay gacmaha sidaas baabuurku wada qariyeen kulligood baabuur baad gacanta ku hayaa baabuur weyn baan ku hayaa baabuur weyn baan ku hayaa siday u hayeen ayuu dhakhtarkii wada egay kulligood baabuurray wada hayaan mid baa markaan gacmaha xagga dama saarin suuri adi baabuur ma haysid maya arka siir kanaa soo caafimaaday malaha suuri baabuurkay qarinayaan friisaana haya waa kii ugu waalaablaha marka anigu anoo isla waka oday iyo aabahaya bis diinta islaamka meherkii calashan wadadii saxday inaad marti markuu ku arko wuu soo dhaweysanayaa seedigii wuu soo dhaweysanayaa ilmaha ma garanta anoo ku faraxsanoo sugiba karila anbuu yidhi aabo mid baa hadhayaa nasabiyadii alla ilaahay nasabiyadii ninka ma nasaba saayre nasaba nasabku muxuu aha marka ninku waa naxataana aabe nasabka siisaa maxay maya nabigeena sala alay slam wuxuu yidhi nasabiyada lagu guursado diinta lagu gursado marka diintii wixii waa lagana hagaajiyey nasabiyadii baa ka dhiman ninkan calashan waxaa la yidhi ninka ku doondoonaya digaagaagii cushi ku dhaadaa ma digaag baa la celin karaa ilahay bay ku dhaashay am like are you serious makaa dhaba nasabiyada anigu nasabiyada marka waxaan u aqaanaan idin sheegaya idinkuna waxaad u taqaanoo nasabiyada waa sheegi kartaa anuu cataani madowg nasabiyadu ma kala aqaanaan nasabiyadu waxaan u aqaanaa qofka bilaadanka maaragtay marka uu dad baa la odhan jiray amsori haddaan qabiilada qaarkood ku khaldamay soomaalida qabiilada waxaa la odhan jiray nasab maaha qabiilada kalena waa nasab baa la odhan jiray sababaha nasab iyo nasab darro loo kala yidhi anugu ma garanayo ma ogi laakiin taasaan maqli jiray oo soomaalida qabiiladoodu maalmoodi jiray inay leeyihiin waxaas laakiin dadka kale baa iskale ma garanay bal waayahay kaale meel u qaado cadaan nasab iyo nasab aan ahayn kana sheeganay ninkani waa nabi suudisha haye nasabiyadana la guursanayn markaa ma ninka cadle ma guursanayo miya because aniga sheekhi wuxuu iisoo sheegay waa kaan isku keen meheriyey waa kan sheekhi nagu yidhi qofku as alongas muslim yahay waad guursan kartaa nasabiyadana wadaa waxay odagan marka am like okay odaygan isma fahmi kartaan markii baa anigu waan boodi you know isma fahmi karno odaygan isma fahmi karno waxaanaan isku fahmin waxa weeyaan anigu weligii riiho kale ahaan jiray you know let me tell you sida riiha u ahaan jiray idahaba maqasheen iduhu waa toqomo mar allaaliya markii dacwada soo dhex gasho dadka miyiga joogaa garanaya idaha ma aragtay markii mid saa u qaadato ay cunto maaragtay dacwood kuwa kale way istaagaan way sugaan intay xabadaa ka dhamaysan sii sugaan way anfariireen baan isiri mid kale haddana ku dhigtaa goosataa mid kale haddana ku dhigtaa goosataa ma halkaasay wada dhigtaa midkooda riyuhu laakiin mid koobaad marka laga qabsado waa cararaa meerta malama arko marka anu weligay riyo kalaan iska ahaan jirayo warqadii koobaadee furinka ninka soomaaliga markuu isiiyey sidii ridaan ahaanu war aan soo baxsaday boosta may hiday boostana anu I'm not gonna wait warqad boostadeed kusoo dhacdo furiino la uruuriyo ma sugayo xasilooni baan rabaa reer baan rabaa raas baan rabaa faamili baan rabaa dadni baan rabaa jacayl baan rabaa like wada joog baan rabaa qofkaasan sideedaa bilyan adduunka joogta kasoo xishooday oon soo xishado marka waxaan la yaabanay xataa dad badan baa commentkiina ku arkay oo leh ninku wa fool xun yahay anaa qurux badan do you see that quruxdaad sheegaysa ciyaalka anaa ku dhalay yaraa adigu marka haddaad fool xun tahay
sorry dimeli was fool xunti laakin hadaad fool xunta han leey jiraa adigu qurux qofka guurs laakin aniga qurux ma yahay muhiimadeen aniga quruxdeed waxa jacayl dadnimo waay dibaacadada fool xumada ma soo aragtay you kidding me abda waay la kaftay anyway ma soo arkay adigu wallahi way ka dhamaayay ma soo arkay markaan qurux kan ma fikireen six bag ma teenager baan six bag yahay jiraa six bag nilla yabba no This is family la yaqlaalo labadeedu waanu gaboobayna yara la dhalalkan aniga laftirkayga ma sii joogayna afartan ishan lixdan baad gaarisa kondan baad gaarisa amriga noo day waad gaboobaysa qof ruux deedii ruuxdii suus jaclaataan baan raadinayaa anigu aws meel fog baan wax ka eegayay because waan weynaaday markaad weynaato meel fog baad wax ka eegaysa murqi arrimi waa ka baxay ma fahamdana gaamurtay baan marka nasabiyadii waa aniga odayga kaga booday isla warqad iyo furriina wadi maysid nasabiyadna waa kan odayga kuuli odayga horta halkaasan ku jaray baan asalaam baan I need to cut him off. Like, what in Antara? Waxaan ku jiray aan ku sheegaya sinaba kaga ma amaahilisib. Calaashan dhan aan dadu xuduud toor ila aan kala kugu dhigaya. Tii ilaahay waad samaysay, tii diinti waad samaysay, qofkun waa soo muslimisay, arrima caadi aad samaysay, sheekh baad u geysay, arrima maad waalan tahay. Calaashan everything waan samayo ilaahay nagu ogaa. Marka wixii samayso qofku waa inuu ku aqbali karaa. You know? Diinta Islaamku way ka quwad weyn tahay. Kalarka midabka qofku leeyahay waxa way ka weyn tahay. Okay? soo mid tahdi laga soo gudbo waa inuu qofka aqbal karno sabiyad buuri waxaan ka hadlay markaan sayay ina waa number 1 kubu soo karsan boodigan odaygii baan hayfay ba adu sagashan macnaan ka tani waxa number 1 odaygan mug soo karsan number 2 adigoo yar buuga tagay haye anoo yar buuga tagay hooyada uurka iga lahayd Ethiopia aan ku rashay Ethiopia ku koray iskuul Christian baan tagay jiray okay hadaan habashii Christian uu guursan laa soo xurma lahayn uma lahaan lahayn wanu lahaan lahaa okay maaha hadalkiisan maqli jiray still hadana ilma baahriyaan u ahay waaniga arrinkiisa doonaya inaan maqlo waaniga fikraddii la soo wadeega ku yiri ninkaasan doonaya inaan la imiday waa ka diiday still isagii baan barbaryaya hadana waa kana nasabiyadiisa iga soo jeeday no mar hadii sidaan noqoto waxaan go'aansaday inaan cut off garayo like aan charo you know waxaan isiri I'm adult now hadana ugu aabo iyo waxa uma baahni intii mas'uuliyadeeda haydeen sameyn kareen soo jiidan kareen tusi kareen okay this is waxa aan nolosheyda anigu rabo inkastoo aan dabeecad ahaan aanan isfahmaynin haddana waa isku fahmi weyn marka waxaan siri hooyada baa isfahmi kartaana odayga isma fahmi kartaana ka gud waan ka gudbay marka blog baan saaray ma la hadlin isagii waan ka gudbay mar dambe ma doonayaa la hadlo xiriirkii aniga isagu aanu lahayn halkaas ku gacay ma fahanti xiriir dambe ma yeelanayno xiriirka muddo yar baanu lahayna muddada yar ee lahayna waxa weeyaan markii aan qorgaan guursaday in yar iyo markii ninkan cadaanka uu hadana isoo doonay in yar dahse xiriir xoroon u lahaan jirnay ma jirto marka easy bay ihay inaan gooyo qofka anyway waxa dhacday hooyadii sidaan idiin soo sheegay hooyadii way jeceshaa I'm sorry inaan ka faa'iidaysto qofka bilaadanka markuu jecel yahay waliba hooyada markii aad ku jecel ma aragtay sinaba kaaga ma go'ayso hooyada horta kaaga ma go'ayso anigu hooyooyinka kala ma garanayo laakiin aniga hooyaday diamond bay ahayd wallahi one of the best hooyos ever weeyaan oo muxubo badan jacayl badan anigu yaraa anigu u dhow 17 jir iyo xambaari jirtay markaan xanuunsta xataa like aad ii jecel weeyaan hooyaday markaa waxay tiri okay way aqbashay sheekh warkiisi caadi bay ugu soo dhawaatay waxayna go'aansatay inay ninkayga barato oo isbartaan oo shaqsiyad ahaan isbartaan isagana waa wiil fiican yana uu si wanaagsan ula hadlo oo si wanaagsan soo dhawaato waana mid sheeg saddexda qof ee aniga noloshayda ugu muhiimsan waa walaashay qalbi saliin iyo hooyadii lay hayn mafaanta qalbi saliin isagu halkaas ugu aniga ka gaari because wuxuu na kala dooro yana isaga markaa isagana halkaas ku kansalmay friendship should not be like saaxiibtinimadu waa inay noqotaa unconditional love waa inuu qofku jeclaanayo for the rest of his life maxaa ay qorshooyinka nololeeda nagu wadanayna waa inuu ma garanaysaa uu kasoo bixi karayo ma fahanteen marka qalbi saliin dadka qaarkood waxay isoo qoreen ama ku jeclaa xataa haduu jeclaa aniga iiguma jirin rajo jacayl oo kale iiguma jirin okay number 1 waxaan igu jiraa horta qalbi saliin sidoo ee ka idinka maan sheekeyn baan malaynay qalbi saliin aad buu qurux badan yahay wiil aad u qurux badan weeyaan oo soomaaliya 2 meters dhererkiisu gaarsiisan yahay brown ah timo qurux badan leh aad u qurux badan weeyaan yara laakiin weligay aniga maskaxiyan igama soo gelin moodan saaxiibtinimo mooyaan maskaxdeeda wax ka duwan may soo gelin sababaha ay u soo gelinna waxaa ka mid ah kow markaanu isbaranay anigu waan idiin sheegay anigu waxaan jecelahay loyaltiga daacadnimadan jecelahay beenta ma jecli maxaalada qarintana ma jecli qofka haddaan arko inuu loyal ahayn waa loyal as a loyal buu yahay jiri qof arta daacad buu yahay saaxiibtinimadeeda laakiin gabadh buu waxaa dhacday xaflad bay tageen hadda kor aniga ka sheekeeyay isagii wiil cabdi la yidhaahdo sorry wiil kamid isa waan sheegay baa xaflad tageen magaalo kale ku taalla xafladdii markay tageen isagii wiilkii cabdi ahaa waxay soo barteen gabadh waa intaana ninkan cadaankaa baran ka hor weeyaan
مركع وحي صابرتن جبر بي صابرتن أي ماشي حفلتي كصابرتن جبر لي صابرتن ويل كان عبدين اللمبر كوكا قاعتي ويل كقلبي سليم اللمبر كوكا قاعتي لصعب لبدي باللمبر كوكا قاعتي قلبي سليم مركو يمدي إيمو شيلم بكز أنا ونو شيلم ترسا عدا نقف صابرت وح أنا وح كسو ونو شيلم عسا كم فانت يسوي إيمو شيلم جبر ما صابرتن ويلهن إيمو سو شيلم ما دام نسوي جبر إيسو شيلم عبدي بقى معلم تدم بسوي حرق سنين يمدي ها يا عصمة يا محادعى نيوني كان قلبي سليم والله هيدا صقر بحر محادعى إن محادعى ده جبرتي إن كه لين ما أنت الثلاثة من كقاعتي ها حالي طالبة يقول تري والله ويلك صاحبك هاي قلبي سليم ما لشاك استا محادعى ده قلبي سليم ما لشاك استا ويلك صاحبك ها ما دام ويلك صاحبك هاي قلبي سليم ما لشاك استا هاي صقر عن بيقول تري بيقول ويلك أوكي مركي بعروقه I was like aha okay وصاحبك هاي أراد يتشق على هاي واحد كستعمل شهر كرايو يسوي لكن إيه مش شيء إنه قبل ما يشحق صبرته تحسي وإيجا حنا نبي برنامج يسوي مركز أي أنا جا هدي حتى رشن إن أهانا لو إيجلا عندنا إن أهانا دانو إيجلا حتى برنامج كي هالكافك كحمل صاحب تلم مو يعني فرنش زون وحن قلي ماشة فرنسك حاجة فرنسك عن قلي because أنا قف عن لايل الحين قف أنتوا لحظة لا أنا حتى وين سويدي نحط جون من هذيك because أنا يسوي مرة والبوان وده تشوفني ما بعد I don't know قرون هذيك وحن قاعد صدي مركز أنا لسه جنوي الدينين محل إذا أنا قلنا أفكارك حلو like مركز حتى رشد بهدي سوق اللي إنه مستقبل هين إمي سوق اللي شنو قفكو هذا وأنا كلي يجو كمان لين قرقة بلش سوق له قرقة بلش سوق له أنا جو واحد مهم هي هوا حوين قف أنا جو كمان إن ده هيجو كلي هتلا ما أنت صو سجاس لك أنت عصو صنادل دينك الموضة شون والله العظيم هذا أنا أكو أني اسمه هو هل بقى one chance one time ونكو داي وده مات more than one chance ما شفتوا ما نسمعيني إنه الله شديدين تكلم عدنا لو ما سمعيني سويت هذا رادة سوق فرنس كاسو كتير ولقي كم من صابح الحين وحول بعضه سمعيني سوى البعض وأنا جاي لده مو كصابح كار الحين بكرز أنا جا رشيد مرة ديجا بع بعضه ويجا بع بعضه صاحب كاسوها ورالتني مدرس ويا صاحبتني مدرس هل كاس شوقي أنا إنه بقولي إنه ما كان دودين حبنا عملات قرفية anyway because قف قدو سوق أدقو صاحبة أو friends لا وحكاها قرين كرام imagine if you like relationship in kada haysan wax ka badan buu ka qarin kara ina so meela badan way inaad eegtaan red flags leedada calaamadaha asaanka ah hablaha iga fiiriye baan idiin dad calaamadaha asku aragtaan nooca asal red flag leedada dad ku aragtaan bleed kara inaga talaabada kan maadaba ka qabanay because you know what qofka bilaa aadanka xumaanta uu sii badiyaa this isn't showing anything else so saahib wanaagsan buuha laakiin relationship I don't think so in wax ana laha anyway qof had saaxiibki ka qarnay qof uu la soo hadlay walwal khaano walaal aanu horaan soo arko ma karayo marka halkaas soo arko waxna barnaamijkiisu marka maadaam go aan sadduudna kala dooro aan wiil kana doortayna sidaas uu isaguna noloshayda uga hadhay soo waxay soo haray meesha marka hooyada iyo walaashay hooyaday waxa ka soo noqot hooyaday way soo soo haba sharaxay hooyada waan ku jacala I'm like aan hooyaday way la soo haba sharaxay hooyada waan ku jacala and I was like inanki maxalada day ay sadaxdo waxayna way soo dhaweysatay family qurux badan walaashii bin muddo ku yara qaadatay you know because way ga xanaaqday walaashii waxay tahay hooyaday sidii noo soo korisay you know waxay niyo dhamaas ma xumaynay say you remember hooyaday single mother nimay inagu soo korisay wiilna cadaama raacay dididida laakin walaashayna anyway markaan toosay dhinacaan anigu ka socdo qofkan soo doortay inuu yahay qof aan xasilooni ku helayo qof ii muhiim inuu yahay and who is in a soo raacday walaashina way aqbashay cuz dadka ku jecel at the end of the day qofka ku jecel dadka ku jecel unconditionally bila xuduud bay ku jecelihiin you know and sidaa taybi igu jecelihiin waxa aniga ii wanaagsan aniga baan garanayaa ma fahanti marka wadad ii jecel bay ahaayeen soo labadaas ma iga harin labadaas igu jecelihiin markasta waan xiriirna I love them they love me wa family gayga wa hooyaday walaashay hooyaday walaashay aqteedi mar walba taagan yihiin and sidaas aan xeerkay ku yagleen فيديو كان كحجة هل كسرني دي كسر دمي مركز سلام نكير نسوق كرسين فيديو كحجة وحن ناصر دقيا سيدي حاجة جيجا استجمع ربعنا ورايستو because وح الله جيا بقى experience عني جيجا دوان نسوق كهلا جبرد الصومالية ده أمر كسر الله كل ماي مركب حن ربعنا ده فكيس كم قشان سيدي جبرد الصومالية ده أمر كله كل ماي إيه حالة ده هنلاشة سيدي هو أقبل إنه جبر كلا أتني بيجورسدو إيه وحياله بيجلا كل ماي إيه culture كلا دوناشة إيه دقن كلا دوناشة عني استجمع إيه إن الأركتان bandoonaya marka isagaan kasoo duubaya caawa barid walaanka kale idin soo galinaya soo waxaan idaa thank you very much taaykada tusaysan support kaad tusaysan aad baan uga helay I love you guys aad baan idin jecelahay sharaf korkiinaha ahaato thank you comment aad one wanaagsan baan ka soo qortay
محل رداي مركن وانا سوق قاعدن دونا كومنتي هذا وانا كحل دونا وان اذا اركا اي نورس يو جايز ميدل بوان توابي كريوايا مو يعني وان اذا اركا ان حتى قبردي ما قرن يساي العكت لو غروني سهرة ان الحمد لله almost وان ورمين العكتين لنا غرور انه قبرد بدن با يوتيوب كيغا العقو غسو غروريي سو اد بدن مهد سنتين قبرد هكا كل كوي كقيم قاطور من اد بدن مهد سنتين قبرد هسو مالد وحلي انس شعلانو انس لالنو او ان هروس عنو Thank you. Bye, everyone. Thanks, guys.